Soomaaliland waxa la filayaa sanadka 2020-ka ee soo socda in lagu qabto tartanka wadamada la aqoonsanayn oo iyagu markaas ka kooban 16 dal. Waxa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal soo gaaray gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee wadamada la aqoonsanayn kuwaas oo ay weydiyeen mas'uuliyiinta dhisan wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee Soomaaliland. Waftigan intee soo gaaray magaalada Boorama waxa halkaas kaga hortagay deegaanka gara iyo awl maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama kuwaas oo soo galbiyay magaalada Boorama gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee wadamada la aqoonsanayn Konifa ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa soo indheendheeyay garoonka kubadda cagta ee Boorama iyo sidoo kale isbitaalka guud ee magaalada Boorama yaroo indheendheyntaasina salka ku haysay in waftiga ka socday xiriirka kubadda cagta ee wadamada la aqoonsanayn ay indhaha ay soo saaraan dhakhtarka iyo garoonka kubadda cagta Boorama iyadoo tartanka wadamada la aqoonsanayn qayb ka mid ah lagu qaban doono magaalada Boorama. Waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay mas-uuliyiinta iyo kormeerka kala duwan soo sameeyay oo qayb ka ah gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee wadamada la aqoonsanayn Konifa waxna yidhaahdeen waxa weeye maanta waxaanu maxay baalkii safar ugu soo baxnay anagoo maxay baalkii xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinta ciyaaraha iyo Konifa iyo gruubkaygaasi iska kaashanayna sidii aan maxay baalkii u soo dhameystiri lahayn u kurgaridii ama fag taasoo ujeedkeedu u yahay si xog ku filan ay u helaan qolada Konifa diyaar garayntii iyo qabaqaabadii tartanka Konifa 2020 ee la doonayo maxay baalkii lagu qabto Soomaaliland loo dhisi lahaa koox qaranka Soomaaliland matasha insha allah waxay iman doonaa 16 wadan ayaa ku ciyaaraya sanadka dambe Soomaaliland insha allah markaa Boorama iyadoo loog yahay taariikhdeeda ciyaarteeda qaybteeda heli doontaa insha allah muhiimadda waxaa ka hadlay qoloyinkii horeeyay Aminiyo runtii waxa weeyaan 2020-ga qolada Xuleifa oo maxay hedenay in ay qabtaan doonaya 16 maaragtay wadan oo dalalkan haysan maaragtay xorriyadda markaa waan soo dhaweynaynaa run ahaantii welcome baan leenahay kusoo dhawaada waxaynu iminka doonaynaa inaan ku qancinaan imankayna la socda sidii Soomaaliland ay u noqon lahayd meel lagu aamini karo inta taka lagu qabto waxyaabaha eegayana waa garoomadii haddii insuuranskii ciyaaryahanadoo kale coverage-kii la sameynayo iyo meelihii hosting lagu sameynayay dadku degayeen markaa saddexdaasiba kulley Boorama inay kasoo baxaysaan filayaa The head of member development at Konifa. It's a real joy and a privilege to be here in Boorama and see the real passion for football here. And we're very much looking forward to bringing the World Football Cup in 2020 to Somaliland. And we really appreciate the support that we've had from the district, from the mayor, from everyone involved in the Somaliland Football Association here. Waa ku soo dhaweynaynaa tartanka 16 dal ee adduunka iska imanaya kuwa la aqoonsaday iyo kuwa aan la aqoonsanba in tartanka maanta Soomaaliland lagu qabto waa ku faraxsanahay runtii gaar ahaan degmada Boorama kolay waa arkaysan ayadu kuna ku qanacday anaguna waa ku karsoonahay ciyaarta ugu qurux badan inay ka dhici doonto insha allahu degmada Boorama ay noqon doonto mid tijaabadeeda iyo karsoonideeda hore loo qaaday runtii waan soo dhaweynaynaa waxa kastan ujeedada leeyihiin waxa weeye 16 dalee dalka loogu qaban doono ciyaaraha ama kubadda cagta inaanu diyaar u nahay oo soo dhaweynayno oo aanu kaafi karo ayaanu sheegayna waanu ku filanahay jitaabadaan horaan uga baxnay waxba nooguma aha haday tahay hostikooda iyo hadday tahay cayaarta garoonka midna kama shakisanin waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay yimaadaan iyaguna way nala aqbaleen wayna ka heleen garoonkana way ka heleen maxamed xasan ismaacshad bila tarfisha kaadiya Boorama.